السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال مركز لكولة وعن ونكسن كل سنوات برامج كي عرمها السياسة الصومالية وأنا كنت أقول بده أنه وركي يقول بي حالات الصومالية إيو موشيكا كلم كأه قدوميها برلمان كدولة أو ميل حساسية مرية محا صو سبونا دي ساعده لصو دافي وربحنو أيان ديگه هاينا xilibanka nada taageersan mooshinka looga soo horjeedo gudoomiyaha baarlamaanka professor Jawaari ayaa madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in uu kaalin weyn ka qaadanayo sidii loo difaaci lahaa Jawaari warbixin ayaan diiga hayna gudoomiyaha xagganka koobaad ee golaha shacabka aqalka hoose mudane muuday ayaa waxa uu si degdeg ah ugu baaqay xilibanada ka maqan dalka inay gudaha dalka ay ku soo laabtaan si marka uu furmayo mooshinka ka dhanka ah gudoomiye Jawaari ay haadir uga noqdaan warbixinno arinta ku saabsan ayaan daawadayaal idin soo gudbin doonaa haddii ay baha inoo saamaxo warbaahinta BBC dana waxa ay warbixin xasaasi ah ka qortay waxa uu salka ku hayo mooshinka ka dhanka gudoomiye Jawaari warbixintaas ayaan idin soo koobi doonaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid ayaa haatan la soo sheegayaa inuu magaalada Muqdisho ka wado kulamaan caadi ahayn maxay ku saabsan yihiin qodobada aan idin soo gudbin doono ayuu ka mid noqon doonaa haddii weebaha inoo saamaxo waxaan kala daawadayaal aan idin soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta qodobadii uu halka uu ka jeediyay qayb ka mid ah ayaan idin soo gudbin doona haddii weebaha inoo saamaxo waxaan kala daawadayaal barnaamijka qodobada aad ku dhigaysaa dootaan ka mid noqon doona dawladda Qatar oo safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya iyo siyaasadeeda cusub ee Soomaaliya ayadana warbixin ayaa ka dhigaysaa dootaan ama aad ka daawado dootaan warar degdeg ah oo gordhona soo gaarnay waxa ay tilmaamayaan in ciidamada ka tirsan kuwa dawladda ay ku dhex dagaalameen magaalada Muqdisho ciidamada ayaa la soo sheegay inay yihiin kuwa sida gaarka ugu tababaran dawladda ee ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho iyo ciidamada la tilmaamay inay yihiin kuwii u tababaray Imaaraadka qasaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan daawadayaal idin soo gudbin doonaa haddii ay baahayno saamaxo qodobada kale ee aad barnaamijka aad ku dhageysaa dootaan ama aad ku daawado dootaan waxaa ka mid ah xaggee ayuu ka dhici doonaa cod u qaadida mooshinka looga soo horjeedo gudoomiye Jawaari warar qaar ayaa la isla dhexmaraya warbixino ayaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasna haddii ay baahayno saamaxo gaar ahaan maxaa ka jiray ciidamada midowga Afrika ee AMISOM lagu wareejin doono amaanka xarunta lagu qaban doono shirka baarlamaanka marka codka loo qaadayo mooshinka gudoomiye Jawaari warbixinada iyo kuwa kale ayaan daawadayaal idin soo gudbin doonaa waad ku mahadsantihiin in aad la socotaan barnaamijadeena magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Nuur ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya waa hagaag daawadayaal kula wacan oo wanaagsan mar kale maanta waa maalinta 4/22 ka bisha March 2018 ku soo dhawaada wararkan idin soo sheegney ama qodobada aad maqasheen iyagoo faahfaahsan oo aan falaqeyn ka bixi doono haddii weebaha inoo saamaxo aynu ku bilaabannay iyada oo meel xasaasi ay marayaan wararka la xiriira mooshinka laga soo gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa war goor loo ka soo baxay gudoomiyaha xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muuday waxa uu sheegay in si dhaqso ah looga baahan yahay xilibanada dalka ka maqan inay ku soo xaroodaan si ay haadir ama goobjoog uga noqdaan mooshinkaasi waxa uu tilmaamay in xilibaan kasta laga doonayo inuu gudaha dalka uu ku soo laabto gudoomiyaha xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muuday oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yeeray dhamaan xilibanada ka tirsan golaha shacabka ee dalka ka maqan waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay in dalka si degdeg ah ugu soo laabtaan gudoomiyaha waxa uu sheegay inuu fasaxa uu ka qaaday xilibaan gudoomiyaha ayaa sheegay inuu fasaxa ka qaaday xilibaan walba oo fasax ka haystay gudoonka waxaana uu tilmaamay in meel dhow iyo meel fogba xilibaanka jira looga baahan yahay inuu si degdeg ah dalka ugu soo laabto arintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo uu sii xoogaysanayo abaabulka iyo kala jiidashada xilibaanada wararkana waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada aysan farqi badan u dhexeyn tirada xilibanada taageer ahaan ay u kala haystaan gudoomiyaha xigeenka baarlamaanka Muuday ma sheegin xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka golaha shacabka ee ugu horeeya mooshinka ka dhanka gudoomiye Jawaari xilibanada ayuu ugu baaqay gudoomiyaha xigeenka baarlamaanka inay si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka ay u gutaan shaqadooda iyo waliba mooshinka
waxa kale oo ugu baaqay inay meesha ka saaraan jacleysi isla markaana ay fiiriyaan kaliya sharafta xildhibaanka uu leeyahay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsahale ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsahale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloo si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan haybadda iyo karaamada golaha shacabka, ilaaliyaan shaqadoodana ay u gutaan sidii xeerosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, iyada oo aan laga eegaynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhahaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka iyagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka. Sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sida ugu dhaqsahale inay yimaadeen fasax, qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuur. Warar saacadihii lasoo dhaafayna soo gaarayana waxay tilmaamayaan in tirada xildhibaanada taageersan guddoomiye Jawaare ay yihiin kuwo isi soo taraya, iyadoo taas ay ka dhigan tahay in xaalad cusub ay gelayaan xildhibaanada wada muushika ka dhanka ah guddoomiye Jawaare. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada taageersan amaba wada muushika guddoomiye Jawaare ayaa tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay xildhibaanada ku sugan gudaha dalka, isla mar ahaantaana ay wadaan abaabulo lagu qasayo muushika guddoomiye Jawaare looga soo horjeedo. Xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu fashiliyo muushika guddoomiye Jawaare looga soo horjeedo. Goodax ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in uu qayb ka yahay loolanka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsan muushika laga keenay Professor Jawaare. Waxa uu carabka ku dhuftay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wacay xildhibaano, islamarkaana uu sheegay in la difaaco Jawaare, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo fashili lahaa muushika ka dhanka ah. Waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore uu wado olole xoogan uu ku doonayo in lagu difaaco guddoomiyaha baarlamaanka Jawaare oo u muuqda inuu culays badani kala kulmayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka harsan la'yahay sida uu hadalka u dhigay 12 xildhibaan oo ka tirsan kooxda Damajadiid. Goodax waxa uu tilmaamay in xildhibaanada diyaar ay u yihiin in codka kalsoonida loo qaado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo taasi jirto ayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa wada muushika, waxa uu tilmaamay in muushikan uu yahay mid ay isku difaacayaan xildhibaanada ka tirsan golaha wasiirada. Xildhibaan Dalxa oo arrintaas ka hadlayana waxa uu yiri xukuumadda muushinka waddo ra-iisul wasaare uma saxiixin wasiir aan xildhibaan ahayna wax ma saxiixin. Waxa muushika wada waa xildhibaano wasiiraha oo isku difaacaya weerar lagu soo qaaday, xaqayna arrintaa u leeyihiin, ayuu yiri Jawaarena waa uu geystay dhammaan waxbaha lagu eedeynayo. Xildhibaan kale waxa uu sheegay in Jawaare kulankiisa madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday in xukuumadda ka laabato muushika, ciidamadana ay ka qaado aqalka golaha shacabka si wada hadal uu dhexmaro labada dhinac. Hadalka xildhibaan Dalxa waxa uu kusoo aaday iyada oo xildhibaano wasiiro u badan isugu yimaadeen hotel magaalada ku yaala, waxaana ay sheegeen in tira ahaan ay gaarayaan 197 mudane, isla mar ahaantana ay dalbanayaan Jawaare inuu saxsiro. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalli Fiqi oo arrintaas ka jawaabaya waxa uu yiri ilaa iyo hadda ayay haystaan in muushika aqalka la keeno 92 xildhibaan oo keliya, ayuuna u baahan yahay si loo difaaco sharciyadda guddoomiye Jawaare. Cidda dhoolatuska beenta sameysay ayaa laga rabaa inay keensadaan tiro wax ridi karta. Sida ku qoran qodobka 65-aad ee dastuurka faqradda 4aad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa codeyn qarsoodiya ku doorta aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha golaha shacabka ee federaalka, xilkana kaga qaada codbixinta 3-2 xubnaha golaha shacabka federaalka. Ciqaabkan waxa ay ka duwan tahay xukuumadda oo qodobka 69-aad faqradda D iyo E ayaa qeexaya ciqaabka loo maro meelmarinta iyo ceyrintaba. Tusaale ahaan, faqradda D in nuu ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda kalsooni ku siiyo codayn gacantaaga
ee aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka 50% oo lagu daray hal iyo faqrada E in uu cod aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka 50% oo lagu daray hal oo gacantaaga kalsoonida golaha shacabka ugala noqdo ra'iisul wasaaraha iyo ku xigeenadiisa si loo sii adkeeyo nooca codaynta golaha shacabka qodobka shanaad ee xeer hoosaadka waxa uu ku xusan aqaabka loo dooranayo gudoomiyaha golaha iyo labadiisa ku xigeen waxaana la adkeeyey shuruudaha ku qoran qodobka 65aad ee dastuurka oo cod qarsoodiya laga dhigay waa hagaaga daawadayaal ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaark ayaa ku sugan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaana la tilmaamayaa halkaa inuu ka wado olola iyo abaabul xoogan waraa lagu kalsoon yahay oo laga helay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xildhibaan cumar cabdirashiid cali sharmaark uu shirac xasaasiya ka bilaabay magaalada muqdisho wararka waxay tilmaamayaan xildhibaan cumar cabdirashiid oo ka tirsan aqalka sare uu hotel jazeera kulamo joogta ah kula qaadanayo xildhibaanada garabka ah amaba garabka u ah gudoomiyaha baarlamaanka ee diidan mooshika looga soo horjeedo xildhibaan cumar cabdirashiid oo xilligan si aada uga soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare qeyre ayaa xildhibaanada garabka u ah jawaari kala hadlaya mooshika waa mooshika iyo sida uu ugu sahlan ee lagu fashili karo mooshikaasi cumar cabdirashiid sharmaarke oo gudaha waa gudihii isbuucan kasoo laabtay safar uu ku jiray dalka imaaraadka carabta ayaa sidoo kale xildhibaanada ka xog wareysanayay tirada mooshin wadayaasha kuwa mooshika diidan iyo sida looga hortegi lahaa mooshika islamarkaana lagu badbaadi lahaa xilka gudoomiye jawaare xildhibaan cumar cabdirashiid ayaa la xaqiijiyey in burburinta mooshika jawaare uu ku bixinayo dhaqaale xoogan oo ee ka kala imaaday dalalka imaaraadka carabta iyo sacuudiga waxaana jira hadalhayn muujinaysa in ujeedka imaanshihiisa muqdisho uu yahay fashilka mooshikaasi xildhibaanada qaar ee kasoo horjeeda gudoomiye jawaare ayaa waxa uu cumar cabdirashiid sharmaarke ku qancinayaa inay ka tanaasulaan mooshika islamar ahaantan ay ku biiraan garabka jawaare xogtu waxay intaa ku daraysaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kana soo horjeeda gudoomiye jawaare ay cumar cabdirashiid u dayayeen kadib markii uu ka dalbaday inay kasoo horjeestaan mooshikaasi waa xagaag daawadayaal muxuu salka ku hayaa mooshika laga soo gudbiyey gudoomiye jawaare b b c laanta dabka soomaaliga ayaa warbixin aan caadi ahayn arrintaa ka diyaarisay muddadii sanadka ahayd ee dhisneed dowladda hadda jirta waxaa dhowr jeer soo baxayay warar sheegaya mooshin ka dhanaa qaar ka mid a madaxda sarsare ee dowladda balse markasta dib ayay warkaasi been ka noqon jireen b b c da waxay tilmaamaysaa in isbuucii lasoo dhaafay ay xildhibaano mooshi lama filaana ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka rofeor maxamed sheekh cusmaan jawaari haddaba muxuu ku saabsan yahay mooshika jawaari ayay sheegtay b b c du waxaa mooshinka gudoomiye ku-xogeenka jawaari cabdiweli muuday waxaase dhacay arrimo isbeddel xawliya ku socday guddiyada joogtada ee baarlamaanka ayaa shir jaraa'id ka sheegay in mooshinka jawaari uu jabay maadaama ay ka noqdeen 13 xildhibaan sida daraaddeedna ay ku soo hartay oo keliya 91 mudane taasoo aana buuxin shuruuddii laga rabay mooshinimada goobta shirka jaraa'id waxaa fadhiyey cabdiweli muuday balse saacado kadib ayuu warbaahinta la hadlay waxaana uu tilmaamay in mooshika uu meel maray isaga oo golaha horgeyn doono waxay noqonaysaa markii koowaad oo mooshi laga keeno rofeor maxamed sheekh cusmaan jawaare oo ay u tahay markii labaad oo uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka baarlamaanka sagaalaad oo codka kalsoonida uu baarlamaanka kala laabtay labo ra'iisul wasaare jawaare ma jirin wax mooshina oo laga keenay mooshika ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalin keliya kadib markii baarlamaanka uu cod aqlabiyad leh dalka uga mamnuucay shirkadda d b world ee imaaraadka laga leeyahay oo qandaraas la soo gashay jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee somaliland si ay u maamusho dekedda berbera sidoo kale waxa uu mooshika yimid maalmo kadib markii jawaari iyo maamulka baarlamaanka ay dowladda turkiga la sixdeen mashruuc lagu dhisayo guriga baarlamaanka oo ay ku kacayso lacag dhan $100 million oo dollarka maraykanka lama oga waxaa mooshika kusoo beegay labada arrimood ee waaweyn dartood haddaba yaa gadaal ka riixaya mooshika gudoomiye jawaari rofeor maxamed sheekh cusmaan jawaari oo shir diraa'id qabtay ayaa si toosa xukuumadda iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ugu eedeeyey inay gadaal ka riixayaan mooshika wuxuuna sheegay in xitaa amnigii baarlamaanka ay la wareegeen ciidamo aanan gudoonka baarlamaanka ka amar qaadanin oo ay soo direen laanta fulinta
wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay in baarlamaanka uu ku shiro meel madax bannaan. Maalintii xigtay waxaa dhismaha golaha baarlamaanka la wareegay ciidamo ka socda midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo waajibaadyadooda koowaad ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha waaweyn ee dowladda sida baarlamaanka, madaxtooyada iyo meelaha kale ee muhiimka ah. dadka taageersan Jawaare waxay sheegayaan in xildhibaanada mooshinka keenay ay ku jiraan xubnaha golaha wasiirada, kuwaas oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Labo maalmood kadib waxaa shir jaraa'id ka soo muuqday qaar ka mid ah golaha wasiirada oo Jawaare ugu baaqay inuu saxasilo haddii kale ay meel mari doonaan mooshinka. ugu dambeyntii Barakse Jawaare ayaa ogolaaday in mooshinka codka la geliyo, balse waxa uu shuruud ka dhigay in 10 maalmood gudahood codkaasi lagu qaado, islamarkaana kulanka lagu qabto meel dhexdhexaada sida uu hadalka u yiri. iyadoo uu Jawaare ogolaaday in mooshinka codka la geliyo, ayay weli sii socdaan kulamada ay lahaayeen xildhibaanada mooshinka keenay, waxaana ay ku baaqayaan inuu isxasilo Jawaare, taas oo keentay in taageerayaasha Jawaare su'aali geliyaan sababta loo sugi la'yahay waqtiga mooshinka, haddiiba ay kalsooni ku qabaan in ay haystaan cod ku filan oo ay Jawaare ku ridayaan. inkasta oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aynana marnaba ka hadlin qalalaasaha siyaasadeed ee jira, ayay Caashe Axmed Cabdalla oo horey xildhibaan u ahaa jirtay qabtaa. haddii mar mooshinka la keeno, sharciga waxa uu qabaa in guddoomiyaha uu noqonayo xubin caadi ah, ayay tiri. waa hagaag daawadayaal. iminkana warar gaarloona soo gaaray ayaa waxay tilmaamayaan in dagaal uu magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale cidmo la tilmaamay inay soo tababareen amaba cidmo la tilmaamay inay tababar ka qaateen Imaaraadka Carabta. faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa iska horimaad barqadii maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada Imaaraadka tababaray iyo kuwa nisa ee xasilinta magaalada Muqdisho. dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa saameyn ku yeeshay xaafado ka tirsan degmada Hodan sida Tarabuunka, agaarka Digfeer iyo warshadda caanaha, waxaana rasaastu gaartay xaafado kala duwan oo ku dhow aaggaasi. wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ciidamada Imaaraadka tababaray ay iska Tarabuunka ka eryeen ciidamada nisa ee xasilinta oo halkaa ku sugnaa islamarkaana sugu jiray ammaanka. xaaladda ayaa kacsan iyadoo oo aaggaasi ay la wareegeen ciidamada Imaaraadku tababaray, lamana oga sababta keentay iska horimaadka cusub oo loo adeegsaday gaadiidka dagaalka ee tekhnikada loo yaqaano. rasaasta la isweydaarsaday waxaa la sheegay inay ku dhinteen 2 qof, ayna ku dhaawacmeen ilaa 3 kale, waxaana weli soo baxaya khasaaraha iska horimaadkaasi inuu sii xoogaysan karo ama uu sii badan karo. arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweyne Farmaajo oo ka howlgala xarunta wasaaradda gaashaadhigga isla markaana uu taagan yahay qiraabka ka dhashay mooshinka taageerayaasha xukuumadda ay ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. waxaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkan waynu soo gaarnay, qodobo kalena waynoo soo socdaan haddii ay bahaynoo saamixo, laakiin Qatar ayaa waxay safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya. Ameerika dalka Qatar ayaa safiir u soo magacaabay Soomaaliya, kaas oo dalkaasi wakiil uga noqon doona Soomaaliya. wareegtoor ka soo baxday Ameerika dalka Qatar Tamim bin Xamed Al Thani ayaa lagu magacaabay Xasan Xamsa Asad Hashim inuu noqdo safiir aan caadi ahayn oo dalka Qatar u qaabilsanaa doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. qaraarkan ayaa dhaqan gelaya isla maalinta lasoo saaro oo ahayd shalay, wuxuuna kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan la filayay in uu madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safar aan rasmi ahayn uu ku tago dalka Qatar. safiirka aan caadiga ahayn waa ambassador safiirkan caadiga ahayn ayaa ah mid awood badan oo xaq u leh inuu heshiisyo ku geli karo dowladaha uu matalayo, wuxuuna awood ahaan ka sarreeyaa safiirada caadiga ah ee dalalkooda u fadhiya dowladaha kale. Qatar ayaa ka mid ah dalalka qaliijka ee ku loolamaya xaaladda Soomaaliya, waxaana dhowaan xumaaday xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya kadib markii shirkadda DP World ay heshiisyo dekadda Berbera ay kula wareegtay iyo dowladda Soomaaliya burburisay. Qatar ayaa lagu wadaa in heshiisyo dhowr ah la saxiixato Soomaaliya, iyadoo kordhin doonta taageerada dhaqaale ay siinayso dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. waxaa ka daawadayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ayuu tababar u soo xiray tiro ka tirsan ciidamada asluubta
waxana halka uu ka jeediyay qodobad qeyra lahayd oo kaga hadlay marxaladda ciidamadaasi iyo dadaalada ay dawladda Soomaaliya ugu jirto sidii loo heli lahaa ciidamo tayeysan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka ka jira waxana hadaladiisa ama qodobadii halka uu ka jeediyay arrimaha uu ka hadlay kamid ahaa waxaan horta u mahadcelinayaa Ilaahay ee na khalqay oo maanta suurtagelin aan halkaas u imaano xafladaan sharafta badan oo aan ugu soo xireyno dufcadan tababarkii dheeraa ay soo qaateen waan arkayna maanta inay dhaartii Ilaahay u mareen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan shuruucdan ilaaliyaan aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay sharaf weynna ii ah inaan kala soo qayb galo oo aan xariga ka jarno oo aan maanta markhaati ka noqono idinkoo dhameystay 9 bilood oo tababar adag ah oo maanta aad diyaar u tihiin inaad dalkiina u adeegtaan oo aad difaacdaan aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaynaa qof walba oo hawshan ka soo qayb qaatay waxaa la idiin daariyay maanta oo Ilaahay hortiisa aad ku marteen annaguna aan markhaati ka nahay inaad difaaciisan dalkiina diintiina iyo dadkiina shuruucda qaranka u yaalnana aad ilaalinaysaan waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiina u daadisaan wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro qof ku hibay naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha taas runtii waxay ka turjumaysaa xaaladan ku jirno oo leedinku dhaariyay inaad difaacdaan dalkiina markuu nabad yahay iyo marka uu colaad ku jiro dagaal ku jiro waxa kaag daawadayaal qodobadaas oo dhameystiran waxaad ka baari kartaa bogga YouTube ka ee Warqaa Tube war cusub oo goor hore soo gaarana waxa uu tilmaamayaa in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay war rasmi ah ka soo saareen qaraafka u dhaxeeya golaha shacabka aqalka hoose gudigii aqalka sare ee baarlamaanka u saareen arinta mooshika laga keenay gudoomiye Jawaari ayaa go'aanno ka soo saaray kulamadii ay la yeesheen madaxda sarsare ee dawladda shir jiraayid oo ay goor dhow qabteen ayayna ku shaaciyeen natiijada kulamadii ay la qaateen madaxweynaha dawladda gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa koobaad ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad iyada oo kadib dalbaday in loo hoggaansamo shan qodob iyo baaqay soo saareen baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha aqalka sare gudiga aqalka sare ee xal u raadinta khilaafka soo kala dhaxgalay golaha shacabka baaqa koowaad iyadoo la tixraacayo go'aankii gudiga joogtada ahaa ee aqalka sare nambarkiisu ahaa 134/88 soo baxay Maarso 17/2018 kaasoo lagu magacaabay gudi ka qayb qaata xal u raadinta khilaafka soo kala dhexgalay gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada kala taageersan iyadoo gudigu weli shaqadii ku guda jiro ayaa waxa uu arkay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed la wadaago waxa uu qabsoomay ilaa iyo hadda iyo halka ay wax marayaan gudiga isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ee ku cad qodobka 61 farqadiisa koowaad waxa uu guda galay gudashada xilka loo igmaday gudiga waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhammaan madaxda qaranka oo ay khuseeyso xal u raadinta khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta gudigu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane cabdiwali sheekh ibraahim muudey gudoomiye xigeenka koowaad iyo mudane mahad awad gudoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo mudane xasan cali khayre wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya la kulanka gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye xigeenka labaad maarso 17/2018 gudigu waxa uu kulamo la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye xigeenka labaad falanqayn iyo xog waran ku wajahan sida khilaafku ku bilowday iyo sida ugu habboon ee xal looga gaari karo gudigu waxa uu gudoomiyaha ka codsaday in loo hoggaansamo shuruucda u yaal golaha shacabka sida xeer hoosaadka iyo xeerosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka gudiga gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka waxay isla qaateen in ay muhiim tahay in la qaato
مسؤوليات وضرائب كوة جهن إن دلك لقبت باديو وحكستا أو داوعكرا دقنان شها سياسة داد إيا مدة أمني قرنك قدوميا قولها شعك وحق قدوة كبالان قاضي إنو أقبليو شرعية دا موشينكا مورنكا دليي ديارنا قوية هاي إن لغوكا لبحو سوا فقسم حير هوساتكا قولها شعبكا إيا الدستوركا دلك قدوميا قولها شعك وحق قعود قدوة إن لغوكا علي حالة دا أمنية حرونتا قولها شعبكا السيدم وأها خلافكا كور مارسو سيدير يتمنى لكم يسيدير يتمنى كي قدوميا قولها شعبكا وحق قدوة واقي إنو أقبلي شرعية دا موشينكا laga keenay la kulanka gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay gudiga la kulmeen maasha 17/2018 wax yar kadib markuu gudigu soo u soo dhamaaday kulankii gudoomiyaha golaha shacabka iyo xigeenkiisa labaad waxa uu kulan kale oo gaar ah la qaatay gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo aanu ka wada hadalnay xurka muranka hareeyay golaha shacabka iyo sidii loo xalin karo gudoomiye xigeenka koowaad waxa uu sheegay inuu khilaaf salka ku hayo diidmada gudoomiyaha golaha shacabka ee sharciyada mushinka laga keenay gudoomiyaha waxa uu ku wargeliyay gudigu waxa uu ku wargeliyay gudoomiye xigeenka koowaad in ay la kulmeen gudoomiyaha golaha shacabka uguna baaqeen inuu ku hoggaansamo xeer hoosaadka golaha shacabka iyo dastuurka sidaas darteedna uu aqbalay sharciyada mushinka laga keenay gudiga waxa uu tala ahaan u soo jeediyay gudoomiye xigeenka koowaad qodobadan soo socda in uu ka qayb qaato sidii ilaalada xarunta golaha shacabka loogu soo celin lahaa sidii ay ahayd khilaafka kor inuu ka shaqeeyo qabashada shirka gudiga joogtada ee golaha shacabka si loo agaasimo habraaca mushinka ka yaal gudoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa 4aad ee xeerosaadka golaha shacabka kaasoo qeexaya in muddo 10 cisho gudahood lagu qabto gudoomiye xigeenka koowaad waxa uu gudiga ka ballan qaaday inuu labada qodob ka howlgeli doono isagoo kaashanaya lana tashanaya dhinacyada ay khusayso la kulanka gudiga ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maarso 18/2018 gudigu waxa uu kulan la qaatay wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kulankaasi oo laga wada hadlay khilaafka golaha shacabka iyo sida looga hortegi karo inaysan saamayn habsami u socodka hannaanka dowladnimo gudigu waxa uu ku tala bixiyey in lagu celiyo xaaladda amniga ee golaha shacabka sidii ay ahayd khilaafka koor ra-iisul wasaaraha waxa uu ballan qaaday inuu ka howlgeli doono sidii loogu soo celin lahaa ilaaladii hore ay u joogtay xarunta golaha shacabka arrinkana kala xiriiri doono taliyaha ciidanka booliska la kulanka gudiga ay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gudigu waxa uu warbixin buuxda oo ku saabsan xaaladda khilaafka golaha shacabka soo kale dhexgalay la wadaagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sida go-aamadii ka soo baxay shirkii gudiga joogtada ee aqalka sare ee looga hadlay arrimaha golaha shacabka iyo magacaabista gudiga aqalka sare iyo dhammaan shirarkii uu la galay dhinacyada ay khusayso gudigu gudigu waxa uu madaxweynaha ka codsaday inuu soo farageliyo kalana shaqeeyo gudiga sidii xal waara loo gaari lahaa khilaafka golaha shacabka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo doorkiisa dastuuriga ah si loo xaliyo khilaafka golaha shacabka kala soo jeedinta gudiga gudigu waxa uu ka codsanayaa dhinacyada khilaafka soo kala dhexgalay in ee golaha shacabka inay joojiyaan dhammaan ololaha siyaasadeed iyo fariimaha warbaahinta la ysku weydaarsanayo ee ku wajahan khilaafka mooshinka ka dhashay inta xal laga gaarayo arrimaha kale ee la xiriira khilaafkan gudigu waxa uu soo dhowaynayaa aqbalaadda gudoomiyaha golaha shacabka uu aqbalay maarso 18/2018 sharciyada mooshinka khilaafka dhaliyey gudigu waxa uu ugu baaqayaa gudoonka golaha shacabka in la qabto shirka gudiga joogtadaa sida ugu dhaqsaha badan si loo agaasimo habraaca mooshinka ka yaal gudoomiyaha golaha shacabka gudiga aqalka sare ee ka qayb qaadanaya xalinta khilaafka golaha shacabka waxa uu ballan qaadayaa inuu diyaar u yahay inuu korjooge ahaan uga qayb qaato shirka gudiga joogtada gudiga waxa uu soo jeedinayaa in mooshinka maamulkiisa
loo maro si waafaqsan qodobka 65aad firqadiisa afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 9aad firqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga wuxuu mar labaad u soo jeedinayaa xukuumadda codsigii ahaa in ciidankii sugayay ammaanka golaha shacabka lagu celiyo sidii uu ahaa khilaafka golaha shacabka ka hor. Gunaana, guddigu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiintii qaranka ay soo dhaweysay una fududeysay guddiga howlaha xalinta khilaafka oo in ee guddigu ka hoolan yahay oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha shacabka. Guddigu waxa uu mahad gaar ah u soo jeedinayaa xildhibaanada, sanatarada, bulshada rayidka, culimada diinta iyo haldoorka Soomaaliyeed ee dibad iyo gudaba talooyin wax ku ool ah u soo gudbinayay inta uu guddiga ku jiray shaqadiisa qaran. Dhammaantiin waa hagaag daawadayaal. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena maanta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaad la socodsiinayaa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuura. Barnaamijka la mid ah tan ku gurbi doona waxaan idinka tagayaa sida ay nabadgelyo, laakiin fadlan subscribe dabogeen YouTube-ka waana ku mahadsantahay la socoshada wararkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.